Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka qayb galay aasaaska sanad gurada 25-aad ee markii la aasaasay ama la unkay cududda ciidan qaran ee ay Soomaaliland ku naalato oo laga joogo xilli ay gaarayso 25 sano oo ku beegnayd maanta oo ay taariikhdu tahay 2/2/2019 markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda sanad gurada 25-aad oo ka qabsantay taliska ciidanka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiinta asxaabta qaranka Soomaaliland madaxweynayaal kale masuuliyiin kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee madaxda Soomaaliland mudane madaxweyne waxa salaantaada u diyaar ah oo tubiya ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu soo dhaweynaya sanad gurada 25-aad ee aasaaska ciidanka qaranka munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyay sareeyaha gaas Nuux Ismaaciil Taani kana warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale halka ay haatan higsanayaan ciidanka qaranku wuxuu heegan ugu jiray difaaca iyo ilaalinta qaranka lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland intii ka dambeysay mudane madaxweyne ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga ah loo fidin lahaa ee loo gaarsiin lahaa gobolada waxaa kaloo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa tababarra loo gelin lahaa ciidanka waxaan abuuray dugsiyo tababar ciidanka qaranku wuxuu leeyahay 6 dugsi waxaa kaloo tababar dibadda noogu maqan saraakiil staff college qaarna way ku maqan yihiin qaarna way soo dhamaysteen waa sanadkan waxaan noo qonay injineero kuwa mastera iyo kuwa first degree intaba way noo maqan yihiin waxaan noo maqan koo dibadda noogu maqan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaan mastera iyo first degree iyo kalkaaliyaal saraba waxaan noogu maqan banaanka leeli saraakiil oo infantry iyo intelligence bale waxaa isaguna sidoo kale munaasabadan sanad guurada 25-aad ee markii la aasaasay ciidanka qaranka Soomaaliland ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland waxaanu ku dheeraaday ahamiyadda ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay kala soo dabaasheen Soomaaliland qaranka 2018 ujuuno farabadan bay soo mareen junadaasoo ah dagaaladii halka laga dhawaajiyay laga soo wajahay maamulkan dullaan aynu deriska nahay iyo dowladda Soomaaliya caam ahaanba waxaa xaqiiqatan in saa runta uu sheegay guurdo mugle oo innaga iyo qaranku baan ugu taabsanay inay ka soo hooyeen waxaa xaqiiqa inaana mar laba duulaan ahayn mar laba cid ku macnaha aanay hujuum ku ahayn haddana iyagoo goobahoodii fadhiya jiraafa 5 jeer la soo weeraray intaba madaxweyne waxa ogeyd guulihii iyo iska caabintii ay ka soo hooyeen mar labaad iyo mar saddexaad oo uga hambalyeynayaa guulaha mugale ka soo hooyeen waxaa yana xaqiiqo jirta ciidanka qaranku inuu waqti badan runtii ka geysto ama teen badan ku lumiyo ka dhex shaqaynta ama xalinta dhibaatooyinka inaga soo noqnoqdo dagaal beeleedyada ka dhex dhasha beeraha Soomaaliland ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii la wadaagay xambaliyada ciidamada qaranka Soomaaliland meel kasto ay joogaan iyo sidoo kale xaasaskooda caruurtooda una hambaliyay marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen intii ay jirtay Soomaaliland ciidanka qaranka tanaanada saraakiisha saraakiil xigeenka dableyda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25-aad ee ciidanka qaranka ilaahay waxaan u rajaynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba iyana ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar leh ruux uga mahadnaqayaa ciidanka difaaca ay ugu jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koowaad idinka koowaad ee ilaalinta qaranka waxaan ilaahay idinka ka rajaynayaa inaynu gaadhno waan goobta ka noqdo isagoo la ciidanka cerka oo diyaarada la leeyahay xagga dalabaan goobta أحمد خالد تلفشن كاريال هرقيسة.